بالله عليكم دكين باديها ميجي جوجاي وحي نغسوبيان واديق ان انفيدن وناق ان انفيدن ان بلارينو بي وناكسن اي عبان عافمات اي هلان تعلين اي هلان مخان كورا نورال اي غلان وا وحي نغسوبيان ان اسكو ديبن رصاص اي قريه ما كلمه دحن هل جوجيو كلمه دحن وحب ما ترتو حمانك اخر بال يا الدنيا بال سلا سعدي كانتا نين سياسي او تاغيريسين كوما عايده اي حمانتا اد كو تاغيريسين كوما غرب تاغن اداي كو كلتا سياسي كان اد سو دورتي فرصه سي او كو شقايو انو كو شقاي سو دورتي هادو كو شقين واينا مدديس وا كوبانتا بري اسكا بخده ان حسكينا ان سو علينا حسكينا ان سو علينا dalkeenu hada waa u leeyahay shabaab ah haysto dawladda u soo baxbaxsanayo qaranka goosadeena dhahay dhuruuf kale oo maxan ku raadahay ama abaarale ama fatahadale ama wax kale lahan haysto dibaatooyinkii sharaf fatahada ay noo geysteen bundooyinkii naga dumiyeen wadooyinkii naga qaribeen aan wali aanan u helin inaan muxuwaadiso colaad in la abaabulo dadka مثلا دكو حسو قاد ميغ علاد كتاغن علاد ميغ كتاغن ودن مغالوين كان لغا ابابولا دكا ميغ وانكي ريدي اي سعي اي هشي اي لاين انت سوق كان سدان قرية اي رساس كو بانقاتان انت بدن مر مر والي غفكو بقو عيل اسم بيدو حوليس واقات لكن انت بدن مدعظ مغالوين كان لغا ابابولا بالله عليكم دكين باديها ميغ جوغاي وحي نغا سوبيان واديق ان انفيدن وناق ان انفيدن ان بلارينو بي وناكسن اي عبان عافمات اي هلان تعلين اي هلان مخان كورا نورال اي غلان وا وحي نغا سوبيان ان اسكو ديبن رصاص اي قريه ما وحي مضاله رعقت ان رصاص اي قريه كو بخينانا كو كره ان انت كو توغنا او غلينا ان سينو دانا رالي اهادا محاوا ما ادك هلا با هلا ما قاطر لا اها انت ان كوين ان قريه يا رصاص ان او غدله نبض ساس كنت ما دان وا ميد وارت نكي ريري بلا الله يحل ما انا لا هشيما الى هبل او افكا كسو قاده كبتيسا انت لو ما نغا سان لا دي كلا بابا انت لا يرو يرو جوجا كبت ضعفك كو قاده سو مره لغروبي سان هاي سي كبت كابتن مو سا اسي قاده قولدي كابتن افكا كو سو قاده انت كا هورتي بده كا قبطي اي تر بس رال له اولادينا ماشي سي كو دمات حكمه يعني ددك سوماليدا قاركيد ددكي هور يا نينكي سبينت انت سو وتي ريركي او كيناي لغا قبان واي سبينت انو اسكو سبين خيرو ربي سبينت يا لغا قبان واي ريركا بنانكيسا جيد كو يالو دغاي سبينت ميشو كو خيرته ريرها subixii ariga la deysanayo ku darsado war hal iyo ilaaliyo sabeentan hal iyo haye hal iyo ilaaliyo ku darso sabeentii waa dhashay sabeen kale dhashay sabeen kale dhashay markay saddex si marayaan yaa la sursadaad war ninkaan ma tagaaye waana oday waayeel ma dili kare aan la fadhiisan waa loo tagay maxaarabta hal iyo hal iyo keenu dhahay muxuu ahaayey sabeentii sabeentii saddex hal loo keenay sabeentaadu waa tan intaan ayda dhashay wuxuu yiri waxaan rabaa uu dhahay waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeenada dhashana in la ii reebo tii aan keenana in layga qaado nabadiina in la ii dhiibaan rabaa boqol ariga inta la isku soo daraa odagii loo keenaa la yiri horta boqolkan ariga qaado nabadiina waa tana waa wadaay qaado dibdaba u dhicmaysa war dadku dad saas oo xukuma ah oo xikma leh xikma leh oo maxaan ku raa wanaagga wax walba u huuraya yaa joogay dadkii aan nahay aaway dadkii waa nagu jiraan waa buuxna laakiin maxay qabaan waa aamusan yihiin waa aamusan yihiin ama marka waa hadlaa leeyahay odo xumo reer hebel aad aad xumaa wanaagii wax reer hebel ma anaga kuu ka dhashaal gaaba inay qabsadaan yiraahdo see u dhaahda anagaaba maxuu ahay waray aga tagay idinma qabtiida nabadaan anugu socdaa nabadna waa rabaay waxaana guddiin joojiye inuu yiraaho ou dhiirado yaa la kari laayaa dadka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee heybadda sharafta leh walaalayaal kelmadda xun ha la joojiyo kelmadda xun waxba ma tarto xumaanig aakhira beel iyo adduunya beel isla socday keentaa nin siyaasi oo taageeraysayna kuma aad caayida iyo xumaanta aad ku taageeraysayn kuma garab taagna
أذي كون كالتان مدهن كما دردار من مربنو سياسات نوغم جرتو حكم نوغم جرو شرفي هيبت نوغم جرتو قف صومالي ووالالا إن الأفلقات دي أما الله عايو وح دان أون كالينا يعيدان أدرسان يعيد وكيل نوغا مجرتو إد وكيل نوغا مجرتو تاسو حان رباداتك صومالي الملك سنجوغان كي وذين إنو جوجيو كي مقلين كي وذي هدو أركو إنو يراوري عدك جوجي قضب كان سبحان ربا إنا إنتا سوق بحو خير إيو وناك إيو رمر نوان أورجين يا أمدا إيو نبط إيو قلب قود إلهي إنو برعات سوماريو ملك ستو أي جوغان با داد كفرق قود اللي سكو محير كري قلب قود اللي سكو حرا إلهي يعني الشاق القرآن كي سكو شاق إن أو داد كقلب قود سكو حري واقي محان كورا داد كقلب قود أو كرتغي دين تينونا أي إيمانيس هدنا إلهي وحن كبر ينا داد كين قلوب تود سكو حرا داد كين قلوب تود سود دعادي أهيدي بقينا برعات الله سمري أيان محوية قسوكة بقبيني تاسوا إن تاس قضب كاللبات إن ربعوية قري يا رساس سيدي دبا يامبا ما يامبا بير لغو تعبا ما أهن قو آنا دولد كسو قارتي حكومة دا كسو قارتي قوانين تيكو قرانتا قوراك قناع خبك قناع سيكيس وممنوع سيدي دبا يان لغو كتسو من يان قرقاق لغو سو كيتسان يان بابوركاق لغو قادن أدو هكاشا قينن هدو ملاقي محواي هبرتي هبرتي وحبا ترميس قرقاق دي إذا ماذا أمن أغادان إن أو هبكو جرو واراني محكمة دا كسو قوسنا وان لغو سو قلا عوضا سغال ساع وان لغو سو قلا شرف الله وان لي شرف جبي يعني قرقاق لباري شرف مليتا دا وحسك شقيو عيست خب هذا غرغاغا كو كيتسنيس اد اوغتاي نين مخو كو عيرتو اوغتا انو ليه يا ميد مخان كو راداه توغ او عيرتو اوغتا كسو غتو او ودو ان دد لوغو سو هليغا او ودو ادو اوغ هدا غرغاغا كو كيتسنيس شرفنا مريد الهينا كما ظن عبسن واخ لوغو دوورا ما قبتيد سركالان اهي سياسيان اهي مدحان اهي كانان اهي مليهيد قف dadka waxa lagu laaynaayo ee dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaahi sharafna male xasaanadna male wuxuu leeyahay malaha awada 9 saac waa lagu soo gala guriga hadda dagaashina waa lagu la dagaalaa qaanunku waa kula dagaalaa waa la mamnuucay hub ogow qofkii hub daba joogow baryaan waad arkayseen waana si socota akhyaar badan oo maxaan ku jiraa waxa ku jiraan waa xiran yihiin cabsiga ku jiraan baarisa ku socota qalabkeedana waad arkayseen waa la soo qabtay kuwa kalena hadda lagu daba jiraa hal juji ayadana hal laga waanto waxa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyay baarayaan dadka colaadaha miiga ka jira magaalada ka horeeya rasaasta inta ka dhiiba qoryaha inta ka dhiiba lacagta shidaalka inta ka dhixiya kan ka waxay waa saas war xumaha ka shaqeyn waxa qiimeey waxan muxuu yahay muswaasiin islaamnimadu ku banaan yihiin muswaa ku reebay yihiin haka qiimeey waxa aatifadaha iyo waxa aan isku dhaad aan joojin تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان قولك إلهي واه وريان اسكو كالميسن الحمه ان اسكو كالميسن سما وناغ اسكو كالميسن نبات ان ان هلنو ان اسكو كالميسن دولت ان ان يالنو ان اسكو كالميسن ددك سومالييد ولااليان عقل بها ايدي سو نقدو دغنانشيا حق عقلغا ايدي سو نقدو دل برواقا او في ان اي الهين نسي فرصه بدن له hadda ka hor baarlamaankaano ka hadlay waxaan dhahay warshan waxyaabood oo muhiim ah ugu taagan saddex kamida anaga awoodeena ma dhama caalamkan ay naga jirtaa oo rabnaa inuu siiyo labana anaga aan laga raba saddexdii caalamku uu aan nasiiyo aan dhahay waan siiyo labadeena qabno maxay qabno noo yihiin warkaas hebelo waa inta ka laabo xagga ka laabo milq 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 adduyadu waa nala yaaban tahay war dadkan maxay yihiin maxaa ku dhacay waxaanan rabnaa waa idin siinay kan aan loo sameeyo waa idin sameeyay maxaa u samaysan laadiin waxaan adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaan laadiin adduunyada dowladay leedahay qaabay dowladu u dhismaan qaabay u jiraan qaabay maxaa idinku dhacay
maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan ku meel gaara u fadhidaan, maxaa dhowr iyo soddon iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka soomaaliyeed israbo, maxaa loo laayahay? Waana la yaaban yahay intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaadna inaan keenno annagay nagu xidhan tahay, nolooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo soddon dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waana loo dhisi waayay intaasoo jeeraana loo yeer war bal soo bax bal ladiimaba imaan karee bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waana loo soo dhisi waayay. Weli waana qaba annagu inaan dhisanna dowladdii waay meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa war dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaani dowlad dictator kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda deegaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasiga ana asaa laga rabaa dadkiisa inuu ku qanacsado ajendaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo, asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha, laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in maxaanku yidhaahday la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qaad waxa lagu yiraa, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni kuu qabo adigana aan kalsooni kuu qabti, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa layska saaro wareeyaa yaal, waxaan ku yiraa yaal la isyiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jirideedu ma waarto. Xabad in madaxa layska saaro cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in layskula jiro. Kalsoonina waxaa layskula jiri karaa walax lagu heshiyo naga dhexeeyo isla ognahay inaan leenahay, intaasaa kalsooni la layskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshino isla ogaan, haddaan biri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan biri maxaan ku raa dhiiqa kusoo tuuri tago, wixii aan suweyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ee, kalsoonidu waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. Soddon iyo afar sanaan joognaa, waa nooleyn, waa soo joognay, waa soo arkeen. Qof Soomaali ah oo qof Soomaali ah wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaali ah oo qabiil Soomaali ah wax dheerna ma jiro. Ma jiro, iska ilow. Kulli waa simannahay, walaalaannahay. Waxaan iskula jiri, inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan iskula jiri karnaa rabitaan iyo kalsooni inaan abuurno. Qasab iskulama jiri karno. Is-aflagaadiin iskulama jiri. Allah naga keena meeshaas. Aad iyo aadan ugu adkaynaya kelmaddaas dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Kuwa oo ku jirana gacanta in laga qabto, la yiraa joog adiga, ha hadlin, ka noqo waxaad tiri, ha yeelin in la yiraa. Oon lays cabsi gelinin, oon lays handidin, saasaan rabnaa. Arrinta hubkana waa saas. Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc, ama gad ama kaydi ama transport gareel qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc. Qaanuunaa jiro, qaanuunku wuxuu ogol yahaa jiro, qaab hub loo maamulo ogol yahaa jiro. Raac qaanuunkaas, lagugu qabsan maayo. Qofka kugu qabsadaa waa kaa gardaran yahay, adoo qaanuunka ku taagan. Wixii aad samaysay waa lagaaga gardaran yahay. Wixii dadku dowladnimadu wixii qofkii lagama maarmaan u aragtay inuu hub haysto in loo sharciyeeyo oo cadeyma la siiya dowladdu ay ogoshahay. Kii loo arkay inuu ka maarmo un u baahnayna raalli ahow in la yiraa lagu sharci maayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa qatarahaas aan ugu socdo ha la ogaado. Guud ahaan xaaladda kale dalku waa fiican yahay, xumaani ma jirto, dalku waa fiican yahay, dowladdu waa fiican tahay, jihada u soconahay waa fiican tahay, dhib kama jiro. Odayaasha iyo culamaa-uddiinka iyo aqoonyahanka bulshada rayidka ka tirsan, siyaasiyiinta ah, dadka dhagahoodana wax fiican maqashiyaan leeyahay, indhahoodana wax fiican tusa, shacabkana waxaan leeyahay, siyaasigan aad soo dooratay fursad sii.
او كوغو شقيه انو كوغو شقيه او سو دورته هادو كوغو شقيه واينا مدريس وا كوبان تاي بري اسكا بخده اسكا بخده ميقا بارلمان ميقا وزيرو ميقا مدحوينه يا دالكان سو مرتي ماركا مانتا يان وخبا لوو رفانينه قف ولبا فرصته لا سيو دادكا قارا ليدا دونو كو ليتنا رالي او بريال يرا هو كفي عنها لو سو بدشو